السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نواب برنامج كيدي كبر حسابته أونلاين مالكس يجوب كستو شوكته. هذا قانون سدمن جوب هذا حساب كبر بين كتشري. واحد إنه كش غيني إكسام كويسك سؤال امتحان هذا كي بعدين كش غيني شريح يصير داس هلك أيه إنه وشوكته وقت اللي نقدر عليه واحد يعني واحد حلي سان سلكتها وقت إنه متري كويشن ويا. تنوتري كويشن كا الوقت تو تانيكس تايم ساينيكس بلس تو ساينيكس is equal to tanagus plus 1 intas intas ay leegta hay iniga xaliye bal iniga range kiri ni siin waa kano waxa waa 4 laga bilaabo 0 ilaa 360 leena angle ku 0 ilaa 360 adu plus 1 laba solution buu leeyahay adu minus 1 laba solution buu leeyahay laba solution in qorina en waxaan inshaallah marka en soo qaadanay hada soo wareejibay inuu ka markaa ina hada isku soo maayo then thank you so much in the university minus buqata one can one so much in islam buqata minus piece of buqata okay how can we choose waxayna balada dib waxa xusuusataan factorization by grouping algebra inta dib ugu noqotaan balada factorization by grouping ki xusuusta factorization by grouping ku shaqeynayna waxayna oranayna labadii common factor ka wada baxba grouping ku dhigayna imika labada hore 2 tan x lagu dhuftay sin x iyo 2 sin x labada balas baa u dhahayaa labada waxaa ka wada baxa maxay 2 iyo sin ba ka dhahay guriga ka dhigana ma ka jeedan waxaana waa 2 sin x 2 tan x times sin x plus 2 sin x ega labada guriga ka dhigana maxay noqday minus 1 ka iyo minus 10 ka iyagana guriga ka dhigana iyagana maxay ka dhigana guriga ka dhigana halka maxaa yeelaa daba minus ka tan ka yeelaa du minus ka si yeelaa minus baa dhigaya hadu balas yeelaa balas oo tan ka dibadda maxaa minus ka soo saareyna yeedna waxaan oranaynaa tan x minus 1 equals 0 labada aan group ka dhignayna 1 baa ka wada baxaa oo 1 ku arday xusuusnaada hadda waa wax weyn waa universal factor 1 ku dhamaan tirooyin kulan u yahay isir buu yahay marka labada 1 baa ka wada baxaa oo common factor waa labadana 2 sin x baa ka wada baxaya marka halka waxaan ka wada saarnaa 2 sin x baan ka wada saarnaa tan qos baan furayna xagga marka 2 sin x soo qaybino 2 iyo 2 way soo qaybsamayaan sin ka sin ka soo qaybsan maxay nagu horay meeshii tan x baan nagu horay marka okay taas baan oranayna hadana maxay noo yeelaa 2 sin 2 sin iyo 2 sin soo qaybiya waa 1 labadan maxaa ka wada baxaa 1 deedna wanki maxaa ku dhacay minus ka sa ku dhacay deedna minus u bayna noqonaya marka deedna waxa loo ma tan marka hore minus isla marka minus iyo la isu qaybi minus 1 balas tan x oo wanku waxa ka bedeli maayo minus 1 iyo minus n iyo minus 1 marka la isu qaybiyana maxay ino soo baxaya balas 1 baa ka ino soo baxay equal 0 halka arday marka ino marayno waa aragtaan tan x plus 1 iyo tan x plus 1 labada dhexe mar haday isku mid noqdaan jawaabtaadu way sax weeyaan xataa calaamadaha oo hadduu kana minus oo kana balas ma isku mid ma labadaas markay isku mid noqdaan jawaabtaadu waa sax dibadda waxaad samaynaysaa labada dibadda waad isku soo xidhaysaa labadana isku midkaana midba ka soo qaadanaysaa oo isku soo dhufaynaa marka labadooda dibadda waxaan oranaynaa 2 sin x minus 1 labada dibadda waynu isku soo xidhnaa lagu dhuftay baynu oranaynaa labadan tan x plus 1 is equal to 0 way intishaabina labada haddeen isku dhufano inta bay noo soo baxaysa dadka sawra labada markeen isku soo dhufano aan fidinno expression ku sameyno inta say noo soo baxaysa inaga hadaba maxay nagu haray waxay nagu haray markeen halka joogno kana gaar baynu 0 leki sirina kana gaar baynu 0 leki sirina dan maxay noolayna 2 sin x minus 1 equals 0 or tan x plus 1 equals 0 ayaa la oranayaa marka ayaa la oranayaa marka halka waa kasamba filaya kana gaar baynu 0 lakiisiinayna kana gaar baynu 0 lakiisiinayna haddaba kaawankan soo wareejinayna maxaynu dhahnaa 2 sin x equal 1 or kana maxaynu iska wareejinaa 1 kaynu wareejinaa then waxaynu oranaynaa tan x equal minus 1 minus bunu qonay markaas markaa soo wareejiyo
كان محمد سمعنا حاجة لو قيم حقنا لو قيم إذا ما حي نصوب هي سينيك سيكوال 1 ديفار باي 2 حقنا لو قيمنا سينيك صوب هي حقنا لو قيمي 1 ديفار باي 2 كان محي نوريجينا ثانك يو بالوريجين إذا سوليوشن كي وين هاي سما وصاين كنو حينو لي هاف براسا تان كنو حينو لي ماينس 1 هل كاد بقى ارضي مركي نشوفنو وحلا ينغا دوريا إلا نديب أغن نقونو وحي لوريجي ريفيرنس أنجل كي iya noo angaliski hali anka waxay suudiin doona imisa jeer buu sine ku balaasaf soo baxaa tan ku imisa jeer buu minus 1 soo baxaa oo range kaliina si wak walaga bilaabo 0 ilaa iyo maxay 3.6 in angle ka hal qiime in raadino maanta mar hadii la neeyay 0 ila 360 angle kasta wuxuu leeyahay secondary and waxa jira principal value and secondary value loo qiimeeyo haddii balaas soo baxay laba qiimeeyo yeelanaya haddii maayo soo baxay laba qiimeeyo yeelanaya hadaba inagu waxaan ku xisaabtami doonaa arday all students take calculus wa 0 degree ama 360 wa sagaashan wa 480 iyo 270 labada inta u dhaxaysa tan ka balaasa labada inta u dhaxaysa san ka balaasa labada inta u dhaxaysa cos ka balaasa inaba dad waxa weydiinina san ku imsa waa xuduud balaasi waaxda koowaad iyo waaxda labaad balaasi angle waaxda koowaad ku jira oo san ku balaasi yahay waa fair solution key waa imsa oo soo dhigay angle kala waadnu muxuu inoo noqonaya marka angle kala waadnu muxuu inoo noqonaya sinku waaxda maxaan dhahay waaxda balaaskiinu waa waaxda labaad soo ma boqol iyo 80 bayn first angle ka jareyna marka way misa boqol iyo kanto select ha hore labada angle baa run ka dhigaya hadalka teedi ku bedesho half balaas soo baxsa hadayna boqol iyo kanto ku bedelnaa half balaas soo baxsa kan u kaalay isagana hadaba ardayo tan kan isagana u kaalay tan ka maxaynu nidaahnaa isaga tanka waxay noqonaynaa meelo sabahay ma yeeso bino sabah horta waxa ila aqoonsataan tanku imsa wuxuu balasi tanku imsa wuxuu minus ay cafq tanku waxda labad waa minus waxda afarad waa minus marka labadiisa solution waxay soo baxayaan mid waxda labad ku jira iyo mid waxda afarad ku jira laakiin maxaa ay nagu xisaabtana mv hadaba lagu marka first angle wal wadin jiray reverse angle waxaan leenahay ma yeesay intee skill u dhan tanku goor mu soo bix jiray 1 balaas 45 soo bix jiray 45 reference waa marka waa angle waaxda labaad ku jira oo 45 reference yahay saad raadad qiimihiisa koowaad maxaan nidaahnaa 480 laga jaray 4 iyo 5 ayuu leenahay agsta leen koowaad marka maxay aan koowaad maxay noo soo baxaysa 480 iyo 100 saad raadad tan boqol iyo shan iyo soddon waa minus 1 okay tanku goor muu balaas ahaa waaxda afraad angal waaxda afraad ku jira oo angal waaxda afraad ku jira oo 45 u tixraac u yahay mid qaadeyna waayo de first angle kiwa 45 baan yimid isna maxaa nahda marka eegasto marka labaad maxay noo laagtahay waxay noo laagtahay 360 laga jaray shan iyo afart oo waa imisa kaasina 350 select hadaba in ka shaqeynanay waxa run ka dhigaya afarta angal 30 degree 150 135 marka solution sadka waxay noqon marka hadaba imika eeg arday 30 350 boqol iyo konton iyo 350 this is solution sadka solution sad kale noo diray marka waqas waxay waa la xusuusnaan sa waxa kamida hadii lagu weydiyo maxaa la dhahaa waa principal angle hadii lagu weydiyo hal solution hal qiimo bay soo saari doonaayo in kasta in maxay la leeyahay theory weyn qoran lahayn tan kala isla maxay qoran lahayn 45 bay qoran lahayn ka en meelahaas waa inaha muhiimka ah en waxaan hadda waan ka weynayna bar hadda su'aashan inoogu xigta su'aashan bal arday eeg su'aal noocan oo kale waynu ka soo shaqeynay horta taawan idin ifaansiyo
waxay isweydiin hadal macalinku su-aashii su-aashan su-aal la midu ka soo shaqeeyay muxuu noogu celiyay waxyaabahan doonaya waxaa ka mid ah markaynu imtixaanada ka shaqaynayno ardaygu inuu halkaa serfey ka qaado oo ogaado su-aalaha soo noqnoqonay markay imtixaanadinkii G17ka laga shaqeynayo markii EDka laga shaqeynayo marka imtixaan sanad lawada qaada laga shaqeynayo su-aalaha soo noqnoqonaya ee had iyo jeer soo noqnoqonaya maxay yihiin marka waxa weyaan su-aalaha noocan oo kale ah waxaa la doonayaa ardaygu markaa meel iska sii dhigo ku seesaabtamo dhibcahooga teeda simbal wan iyada wax waqti badan siin mayno 270 markii nu bedelayna maxaynu ahnaa 270 degree times saye boqol iyo waxaan jeeda by dhibaabay boqol iyo 80 meel ku dhufan jirnay degree degree waa isla baxa eberka iyo eberka labada isirka ugu weyn maxaan dhahdaa aynu raadino 72 iyo 18 isirka ugu weyn waa 9 wey xagga 9 qaybi waa maxay 3 xagga 9 qaybi waa maxay 2 3 times by waa 3 by divided by 2 su-aasheena laba iyo tobnaad iyana foomkan oo kale ayay noogu qoranta iyana waxa layna yidhi tusaale ahaan su-aasheenaas ille fed difar by by to degree valley covert ille fen by divar by 62 degree bay kaydir in waxaan bedelayna degree bay u bedelayna waxba aan yana waa su'aalahan doonayo ardayga inuu serfiga qaado oo fahmo si saadaalin karo su'aalaha ay jeer soo noqonaya ama iman kara imtixaanka marka hore aanu yana si caadiga ah ille fen by divar by 60 and divar by 6 times waxaanu lahna boqol iyo 80 divided by waxaanu raadiga soo xasuusto markuu raadiyanka degree u bedelayo waa inuu by the host u maraa si labada isugu qaybsamaa markuu degree-ga bedelayaan waa inuu degree-ga host u maraa si labada degree isugu qaybsamaa form laba ka doonayo inuu xifdado form ka sa xifdisa ku xasuusan sadex iyo tahay bixinta mukti xagaad lix bay u qayb xagaad lix bay u qayb qaso waxa wasata okay by iyo by way isugu qaybsamayaan idanka maxaynu waxa hore sadana koobid tan igu dhufto waa imisa 300 iyo sadan si kala wada oran karta marka ila fan by haysano ila fan by difar by 6 the by the maxaynu leekay by the 180 bay leekay dalka ee labadoodu isu qaybiyay waa sadana ku dhufo maxaynu soo baxay marka 300 iyo sadan bay noqon marka siiba kartid waad ku shaqayn kartaa and su-aasheen labaad waxa layna siiyey su-aasheen waxa uu jiraa 13aad waxa layna siiyey waa su-aal yana horan soo maray laakiin waa su-aalaha soo noqnoqonayaan doonin awoodda saarno given baa layna siiyey sin theta wuxuu leeyahay 5 divided by 30 find her cos theta isla markaaba qaarada wuxuu ka fahmayaa marka sin theta la siiyo in koskii tanki maqan yihiin laba dhinacna u haysto yadna dhinac saddexaad intaynu soo saarno baynu si dhibiil soo saarayna haddaba su-aalaha noocan oo kale ah markaasaa lagu weydiiyo aan lagu odhan angalkaasi waaxdas ku jira maxaynu xisadeena hore nilay accurate angal bar qaadan marka sin 35 waxaan ka soo qaadanay inuu angal 90 ka yar yahay tankiisuna balas u noqon koskiisuna wuxuu noqonayaa balas then maxaynu nilay immediately waxaad samaysataa right angled triangle baynu nilay okay and sin kimay in haysanayo sin kum xun ino leeyahay waa 5 divided by 30 5 kum xun noqonaya opposite 30 kum xun noqonaya hypotenuse isla markaaba angle ka magaciisa si bay nidi opposite kimay in helenay 5 hypotenuse ka 30 in helena yey naga maqlaanaya marka in caasaynaa walaalaya oo noqonaya maxay arjasankiite okay arjasanka helana si dhigir bay ku soo soo baxayna marka hardayga xataa kaas ku si saadaalin kara marka aad u fahmo oo wax oranayaa dhinaci dheeraa waan haysanaa boqol iyo 13 ugu laba jibaariya 15 buka jaraya deedna dhinaciga soo baxaya sanad dadku shaqaysanaa baa ku wanaagsan eega square maxaynu la timanka waa 13 laga jaray maxay 52 sababtu inuu kala goynayo dhinac dheer bay haysanaa marka dhinaca dheer la haysto waa la kala goynayaa marka dhinaca dheer maqayna waa la isu geynayaa taalay xasuusnaada 169-25 okay waxaan leeyahay eega square maxaynu soo baxaya 104 iyo 40 ايكس تكيري محي لكت حقا يسكويرت كتا ساعة وقلي افر يا افرت اوكي حانا كويس انا اللي بيطرون باس ور مينس بالا قاتا لكن دين عيادة صدى حقا لكو مينس ما قاتا مكان حين يسكي قاتا لنا باسك سيدو كالي انجل خين هاي سيني اكويد انجل بوها سيدة لدي محين قاتا لنا باسك يسكي قاتا لنا
اوكي هذا من عمر حاله سنه 12 ارضي واحد اي اكثر هذا سيف عمل حسيت بانه من يا رجي ناسي كوسك محل يقول لي لا مرك عرفت اسمه لو قيمي ابي تجلس وانا سنه ما كارت سنه اوكي وحنا هذا كوس تيتا انجل كا كوس كي سو خليك بين على هذا ارتشسنك او لو قيمي محي ابي تجلس تسمح لك تمك ارتشسنك هو كان هلا لابد الاول بهور انه يسن أرسل سكان كائن هليوي والله بيت طبعا لو قيبي صدحية طبعا سادرادة كستي توح ليجي هاي لبيت طبعا لو قيبي صدحية طبعا هل كأرض يوم كذا مرة يسوع وما بهني أنقل قيمي هي سيمك إن الدقري أنقل قيمي هي سيات كويشة بعد ما أنت مش هذا طبعا تلو توصل كرتا لكن ممكن إكسام استيل كوميشن يسقى قلة هذه غير شيء اسمه اللي هدوني hadii kala ga booyan ga aanan noqon sidii kuu anaa hadan ka shaqeyno kanad in kuma keen saynagas igor 14 by 2 keen helo ta isla markaa aan galcaanay inuu heebin anaa qiimisiin arkan arkanayo inuu soo dii kii kood bay arkana koo kala weyn qadeen laakiin fogro uu qoray yahay kaliya adiga maxaa laga raaw in aan reesiyada aan galka qorto jajab ahaan aad kaga tagto en inta san xisidda in maxaa dadku soo fmeereena waxay noo socda ardayga inuu practice helo سؤاله كشقيه سؤالش جاوبته انه هلا ما انه شرحاتنا هلا مركا 10 كان معنا هذا السؤالان كشقيني او ان كسوريي معنا الامتحانات لا قادو واحد اللي سو ديري شانلكا كومن كيسان سو ديري كلنتين من الوقت تمام فيا ان قيتي كوبا قيت لبادنا وانا سو ديري ان شاء الله تعالى تين كيف هذه ستيم رجينيا انت الحسيت حسيت حيت تكون مدونه ومع محمود السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.